magaalada Kismaayo waxaa gaaray musharax xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Jubbaland dhawaan waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho madaxtinimo. Wariyaha magaalada Kismaayo Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere ayaa warkan inoo haya. مرشح مدحوينة جبلان مدنى عبدالرشيد محمد حدق كان ترسان بارلمانك فدرالكا هي ايا مانتا ديبا وصول لابتاي مقالادا كسمايو اي حرونتا قبالك جبادا خوسي اساقونا هويقي ساكولاها اللي باقو لالقف وكترسان تاقاريا شيسا مرشح حدق ايا اوغو باقي مركي اوغوه الرئيسيبا لامها امانكي جبلان اني كفوغا دان واعكستو لغو لباتاين كرو دادك اسبدال دونكا اساقونا الشيغي إن لوعقة تقري دادك إسبدال دونكا إنان لاق بالي كرين صونا هادال قادي إن قيديغ إسبدال كو مرا يميل واناكسن واسيداو هادال كو ديغي هيا ده أبنيك وحان كعود سنيا إنا إلاليان حقوق ده شعبك وچيدة ده إسبدال دونكا إسلام مرهان تانا أي كفو قادان وحيا اللي انتا مدعي كرتو إن قف للتهديدو مدعي كرتو قف إن لو هنجبو مدعي كرتو قف إن لعبسي قليو مدعي كرتو قف صومالي دين حرية دلقا قابو نعني دي الشيوغو جيديغا إسبدالكو إنو ميل في عان مريو مرشح حدقو سيوة تهدل كيسا يا سودو ويي قوان كي اوقا تي مامولك قلمدوغ الساقون اوغو باقي جبالان إن طريقا سميد لنبيد اللوغو باهن ياي حلقان واسيدو تلمامي go'aankii qiimaha badnaa ee ka soo baxay galmudug kaas oo ahaa inay isu tanaasuleen gacmaha isqabsadeen isjiijiidkii iyo maxaan ku yiraahdaa murankii reer galmudug ka jirayna ay la aadeen inay doorasho dhacdo doorashada qofka ku soo baxana lagala shaqeeyo waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Jubbaland hadda hoggaanka haya inuu la mid noqdo maamuladii ka horreeyay sida ay u adeegeen go'aamada u qaateen isla marahaan taana ugu naxeen shacabkooda iyo dadweynaha waxaan xaqiijinaynaa dariiqa meel aan ahayn oo la mari karo oo lagu leexan karo ama lagu leexleexan karo inayna jirin ee ka ay tahay meesha marka ugu dambeysa hawl oo dhan ay ku dhamaanayso murashax xidig ayaa hoosta ka xariiqay beesha caalamka dowladda federaalka iyo murashaxiintaba inay si isku mid ah uga soo horjeesteen qodobka ku aadanaa soo xulista baarlamaanka ee ahaa in la soo qoro saddex qof si hal mid ah looga qaato oo ka mid noqon doona baarlamaanka cusub golaha isbeddel doonka golaha musharrixiinta odayaasha dhaqanka shacabka dowladda federaalka beesha caalamka dhammaan waa laga soo horjeedaa qodobka saddexii kan mid baan kala baxayaa murashax madaxweyne Jubbaland mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu dambeyn soo hadal qaaday in mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay soo dhaweeyeen asagoona sheegay taas inay ku tusinayso Jubbaland xilligan inay fahantay waayaha isbeddelka siyaasadda iyo u dulqaadashada kala fikir duwanaanshaha inaan mahad ballaadhan u celiyo xubnihii golaha wasiirada baarlamaanka iyo qaybaha maamulka Jubbaland ee airport-ka ugu soo dhaweeyay ee taasoo muujinaysa bisayl aan jiri jirin asbuucyo ka hor si kastaba ha noqotee xidig ayaa markii uu soo dagay lagu soo dhaweeyay xarunta VIP-da iyadoona mas-uuliyiin fara badan ay soo galbiyeen tanina waa tallaabadii ugu horreysay oo Jubbaland ay u qaado qof murashax madaxweyne Jubbaland u taagan Maxamed Sahal Cumar محمد قعمة ديري إذاعة وتلفزيون SBC مقالة كسمايو